kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ba ku soo dhawaada warwixii dalkii dibadda naga soo gaaray habeenkiinii caawa qodobada warkayga udoo corona waxaa ka mid ah waxaa maanta guriga umadda lagu qabtay fadhi weynaha caadiga ee 12-naad ee xisbiga isku taga hore horumarka shicibka ee rpp dalka ruushkana waxaa uu soo tarxilin doonaa diblomaasiyadii uu kasoo jeedaa dalka ingiriiska بسم الله الرحمن الرحيم وحمانتا قريقا ومدى لغو قابتاي يدا او هرمود كي هاي مدح وينها جمهورية دا مدن اسماعيل عمر قيلي اهنا قدومية حزبك RPP فرد وينها عاديقا اللبي طبناد حزبك اسكو تقهر ومرك شعبك RPP يدا اصلا فرصد داسي لحصي سند قولها ساقاري صدوناد اساسك حزبك RPP waxaan halbeega sanadkan xisbigu uu yahay doorka haweenka iyo xisbiga waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle kulkiibu soo gaaray guriga sabadka guriga ummadda isagoo ay weydiiso marwada koobaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaranaya haweenka jabuuti marwa khadare maxamuud xayid sidii ranu soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga rpp mudane cabdulqaadir kaamil maxamed iyo xogeyaha guud ee xisbiga mudane iyaas muuse dawaale iyo weliba dhammaan taageerayaasha xisbiga rpp oo si tiro badan uga soo qayb galay fadhi weynaha caadiga ah ee 12-naad ee xisbiga isku taga horumarka shicibka ee rpp waxaa xusid mudan in 93 guulaha xisbiga rpp uu ku soo beegmay guushii uu hantay isbaysigii mp doorashooyinkii baarlamaaniye 23-kii bisha fevriye 2018-kii sanadkan ka qabsoomay dalka waxaana mar kale xusid mudan in 4-tii bishii maarch 1997-kii la meelmariyey xisbiga rpp islamar ahaantana lagu aasaasay gobolka midnimada ee dikhin waxaana dhidbaha u taagay aabihii qaranka islamar ahaantana ahaa aasaasihii jamhuuriyadda jabuuti allahu naxariistay alxaaji xasan guuleed abtidoon waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ahna guddoomiyaha xisbiga rpp uu khudbadiisa kaga hadlay islamar ahaantana xusuus u muujiyey dhammaan xubnihii la soo shaqeeyey islamar ahaantana aasaaskii xisbiga kasoo qayb qaatay sida barkhad gurad xamed oo uu rajeeyey caafimaad sareecan inuu eebo weyne siiyo waxa sidoo kale uu ka hadlay oo kamid ah islamar ahaantana ah shaqsiga quraatay xubnahaasi kasoo hadhay goobjoogna uu ahaa 4-tii bishii maarch 1997-kii xilligii lagu aasaasay xisbiga rpp gobolka dikhil rugcada cali cabdi faarax waxaana isla fursadaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu eebo weyne uga baryey intii geeriyootay in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo waxaana intii uu socday fadhi weynahaasi caadiga ahaa ee 12-naad ee xisbiga isku taga horumarka shicibka ee rpp mar kale hogaanka xisbiga rpp loo soo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle kadib markii la qabtay doorasho gacan taag ah kadib suuradii qur-aanka kariimka ayaa waxaa halkaasi laga qaaday astaanta calanka dalka iyo astaanta xisbiga rpp uu leeyahay ya
waxaan fatixada loo akhriyay aabihii qaranka isla mar ahaantaana ahaa madaxweynihii hore ee dalka ee asaasayna xisbiga RPP Allahu naxariistay Alxaaji Xasan Guule Dabtidoon waxaana uu ku aasaasay xisbiga RPP gobolka magaciisa lagu lamaanayo midnimada ee dikhil 4 bishii Maars sanadkii markii uu 1997kii waxaana uu si buuxda ugu guuleystay waqtigaasi in axsaabta siyaasadeed ku mideeyo xisbi qurata oo ah xisbiga isku taga horumarka shicibka RPP waxaana uu sidaasi ku mideeyay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti waxa markana uu sidaasi ku guuleystay in uu dhidbaha u taago midnimada iyo wadajirka waxaana maanta uu xisbiga RPP xusay 97 sano gurihiisa xilligii la aasaasay taasoo halbeeg sanadkan xisbigu uu qaatay doorka haweenka iyo xisbiga waxaana sidaasi xisbigu uu u horseeday qaranka in uu gaaro horumar waara iyo horumar waara oo dimuqraadiyaduna ay ku dheehantahay iyadoo isla mar ahaantaana uu hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele kongreesistiga xisbiga RPP ayaa markale si buuxda oo aqlabiyad ah gudoonka xisbiga RPP u doortay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele geestiisa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xigeenka xisbiga RPP ayaa waxa uu taageeray siyaasadda gudoomiyaha xisbiga isku taga horumarka shicibka ee RPP Khadir Cabdullaahi ayaa ka warramay gudoomiye ku xigeenka xisbiga ahna ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qadir Kamil Maxamed ayaa isagu hor dhigay dhamaan kongreesistiga doorashada gudoomiyaha xisbiga isagoo oo weydiyay in ay jiraan murashixiin kula tartamaya madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xisbiga xubnaha gudiga fulinta iyo xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha dhamaan ayaa intaba si wada jir ah isku raacay in mar kale gudoomiyaha xisbiga loo doorto loo cusboonaysiiyo kalsoonida madaxweynaha jamhuuriyadda oo sii hayn doona gudoonka ama gudoomiyaha xisbiga muddada 4 sano ee soo socda gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa hoosta ka xariiqay rabitaanka cad ee ku xusan ama ku aadan in madaxweynaha jamhuuriyadda uu sii hayo xilka gudoonka xisbiga waxaana uu u mahadceliyay dhammaan kongreesistiga iyo taageerayaasha xisbiga oo si ficil ah u muujiyay buuriyay taageerada ay u hayaan gudoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ahna ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdul Qaadir Kamil Maxamed waxa uu khudbadiisa uu kaga hadlay oo kale oo mahadnaq ballaaran oo kaliya laabo uu u jeediyay dhammaan dadka reer Jabuuti buu yiri oo mar kale ina siiyay kalsoonidooda si aan u sii hayno buu yiri hoggaanka baarlamaanka kadib doorashooyinkii baarlamaani ee dalka ka qabsoomay 23ka Febraayo 2018ka guusha doorashadu waxay ka dhalatay buu yiri isku darka awoodaha dhammaan bulshada qaybaha kala duwan iyagoo uu fahmay buu yiri barnaamijkeena horumar bulshada dhaqaale iyo dhismaha qarankeena uu hormoodku ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xisbiga mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo buu yiri dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha xisbiga oo ka qayb qaatay buu yiri si weyn qaban qaabada shirweynaheena oo ah fursad aan ku xasuusano taariikhda xisbigeena iyo doorkiisa ku aadan adkeynta midnimada qaranka xoojinta nabadda iyo horumarka qaranka oo ah intuba mabaadiida ina midaysay buu yiri ee ku saleysan de servir la nation à vos côtés monsieur le président et je vous remercie madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ahna gudoomiyaha xisbiga RPP oo khudbad ka jeediyay fadhiweynaha caadiga ee 12-aad ee xisbiga isku taga horumarka shicibka RPP ayaa mahadnaq ballaaran soo jeediyay sida mar kale lagu doortay hoggaanka xisbiga Khadir Cabdullaahi ayaa noo soo turjumay hadaladii madaxweynaha bismillaahir rahmaanir rahiim waxa uu dabaaldegay 4 sano iyo sanad guraha 97-aad ee xisbiga sidaas daraadeed taariikhda xisbigu waxay ku larantahay taariikhda jamhuuriyaddeena waqtiga oo kooban awgeed haddana waxa la inooga baahnaa dhismaha dowladda hay'adaheego oo dhisma adag leh oo ah sidoo kale qaran la qadariyo dhaqaale madax bannaan iyo ummad wada jirto ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aadka aynu ugu dadaalay caqabadaha ugu horreeyay waxay ahayd in la xaqiijiyo mabaadiida ah nabadda iyo midnimada qaranka annagu og inaynu ku nool gobol colaado ay la degeen sidaas daraadeed shaqaysiinta iyo horudhigga doorka xisbiga iyada oo loo marayo mideynta qaybaha kala duwan ee xornimadoonka ahaa ayaa ahayd mid muhiim ah waxaynu door bidnay inaynu ku dhaqaaqno furfurnaan siyaasadeed annagoo u sii marayna wax ka beddelka dastuurka oo aynu ku ansixinay afti dadweyne sanadku markuu ahaa 1992kii isagoo oo ku xadidaya xisbiyada dastuurku 4 xisbi siyaasadeed waxaana intaasi kadib si dhab ah kaamil noqday nidaamka xisaabta
tirada badan oo aan meel marnay 2002. Qaar ka mid ah gumeysigu waxay sheeganayaan in dimuqraadiyadda reer galbeedku tahay habdhaqankeena siyaasadeed, laakiin waxaynu doonay oo door bidnay habdhaqan siyaasadeed oo hiddeheena oo dimuqraadi ah oo la jaanqaadaya mabaadiida aabayaasheen iyo dhaqankeenuba. Ay Xuseen, mabaadiida waa kuwa aad u muhiim ah. Tan iyo markii aynu door bidnay dhismaha habdhaqankeena bulsho ahaaneed ee la xidhiidha khayraadkeena tabarta yar, wadajir ayaynu u go'aansanay in aynu dhisno qaab dhisneed midnimo salka ku haya oo u jiida Jabuuti waddo horumar. Waxaynu sii wadaynaa in aynu si macquul ahaan u dhisno waddaniyadda dadka reer Jabuuti. Si loo sameeyo tan, waxay u baahan tahay inaan dhisno nidaam waxbarasho oo wax ku ool ah oo lagu qiimeeyo horumarinta waddaninimada dadka oo ah furaha horumarinta dhaqaalaha. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka waramay waxqabadka xisbiga. Mar kale Khaled Cabdillaahi waxaa 1999-kii waxa uu ahaa bilowga casriyeynta dowladda iyo raadinta isbeddel. Waxaan ku horumarno rajada dhabta waxay ahayd rabitaanka dimuqraadiyad iyo heshiisiinta bulshada. Ma aysan hirgelin haddii xaqiiqdii horumarinta dhaqaalaha uusan ahayn mid loo dhan yahay oo madax bannaan. Si loo xaqiijiyo rajada dadka reer Jabuuti, waxaynu sameynay duug habeen badan maamul u adeega horumarinta oo u dhow muwaadiniinta, hay-ado cusub oo lagu hagaajinayo maamulka, diblomaasiyad xoog badan oo firfircoon oo laga qadariyo gobolka iyo adduunka oo dhan oo ku dhisan isqadarin iyo furfurnaansho siyaasadeed, barnaamij hufan oo waxaan ku beddelayno dhaqaalaha isagoo oo suuragelinaya maalgelin aad u muhiima oo ku lug leh kaabayaasha istaraatiijiga oo ah aasaaska koritaanka dhaqaalaha waddankeena. Su-aashu waxay tahay, waa maxay doorka xisbigu? Tan iyo shirweynihii 19-aad ee ugu dambeeyey ee xisbiga, xisbigu kamuusan harin dhaqdhaqaaqyadii dalka ka jiray ee ku aadanaa dhismaha dowlad casriya iyo horumarinta. Intaba waxaa lagu sameeyey dib u habeyn muhiim ah oo aan ku ansixinay intii lagu guda jiray shirweynahaasi aan caadiga ahayn 4-tii bishii Maaris 2015. Ugu horeyn, aragti siyaasadeed oo cusub oo dadweynaha loogu dhowaanayo oo joogta oo ku dhisan wadahadal iyo taageero, samafal badan oo bulsho oo loogu talagalay taageerida dadka ay hayntoodu hooseyso ama cuno ama dhar lagu gudoonsiinayo, iyo weliba taageerida waxbarashada, gaar ahaan waxbarasho taakulayn ah oo laga hirgeliyey ama laga bixiyo unugyada xisbiga dhammaan dalka oo dhan. Kaalingelinta doorka haweenka ee xisbiga ayaa qayb ka dib u howlgelinta dugsiyada xisbiga, ka qayb qaadashada howlaha dimuqraadiyadda, hirgelinta dhismaha guddiye, iyo weliba madax bannaanida maaliyadeed ee xisbiga isaga oo xisbigu loo qiimeeyey hantida maguuraanka ah ee uu leeyahay. Waxaan doonayaa oo aan jeclahay in aan ku dhiirano in xisbigu noqdo goob madal furan oo tala wadaag ah oo tala soo jeedin iyo maskax furnaan siyaasadeed ay ka jirto. Aragtideedu waxay tahay oo ku aadan mustaqbalka xisbigeena si aynu uga dhigno mid aan ka daalin dhageysiga bulshadeena. Waxa ay la tahay oo aan doonayaa in xisbigeenu uu ahaado xisbi hormood ka noqda adkeynta midnimada qaranka, xisbi door libaax ka qaata dhismaha dimuqraadiyaddeena, xisbi gacanta ku haya mabaadiida in mideysa ee midnimada, nabadda iyo sinaanta, xisbi ka walwal qaba sinaanta bulshada, xisbi u furan wadahadalka iyo dooda waxtarka leh. Un parti ouvert au dialogue et au débat constructif. madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay doorka haweenka ee xisbiga iyo weliba arrimaha siyaasadda. waxaan hadaladiisi ka mid ah mahad baan hortaba soo celinayaa, mahaddaasina culayska cusubeed saarteenna waan ka mahad celinayaa sida wanaagsan eed xisbigiina u timaadeenna waan ka mahad celinayaa walaalihiina aan jaallownay ama aan isku xidhannay bahda UMP aan la baxnay waan soo dhoweynaynaa iyagana. Xasuus haddii aan xoogaa ku yar noqdo, xisbigeena afka faranjiga ku soo sheegay waxa uu hankiisu yahay. Waxa aan damacsannahay inaan xisbigeena ka dhigno
كل هدي وعرضنمدي هيو كل هدي ودولتي هيو كل هدي وواجب كيسة قدرة يوسي صحة كل هدي ونبدأ وهرسيه هيو كل هدي وجعليه إن وبعدي سسيوين هيو كل هدي وقليه إن من نمضى قرن لما تابتان أيتهاي وحا أن جعلنا هينا حسوسينو حوشا عن صوغلني سيدا أن دتكين أما هنا لسعودو أما يانو نلسعونا وحا نقرد هيئون عن مروالبا أن جعلنا هينا لو ذاقنو أيتهاي ودن النمضى مشكلة دين أموي دل كنا مدس مكرو شلي باتسدان هاي مانتا تسدان تاي وحن بعد يقول هذا هاي قلضن بعد تاي هولايا تاي مسعوني دل كنا هرأوه ما مري مرنبا هرأوه مري ماي حدير كان للينا هاي دولة ده كلنا وناج احترام يو مقرن سائد دنه إنه oo aan ku adkaano u ma kaga baxayna wixii kala wadan waa hadal faar ah sanadkan waxaan niri haweenka iyo doorkooda maamulka tiyalee leadership transformationnel badradan labadaba si u fahmadeen waliba waxaan leenahay xisbigeenu maanta haweenka inuu hawshooda u la qabto maaha u ogolaado inay qabtaan maaha inay u ogolaadana maaha in uu la qabto way kala duwan tahay annagu waxaan ii ruqsanaynaa ma jiro waxaan idinka haynaa oo idin siinaynaa ma jiro وهي أجنبو عقلينا يددالكينا يأقونتينا يحرفدينا يعلمينا أسكو جيسان هنا كل هدي أن كنتم يكونتم سكونا هاي وأنا يعني ترى أهان أنا نجيب بدنين أما أن نجيب بدنين أنا قلنا وحنجعلنا هي هوشينا إلى القبصتا ددالك نقالي ku bulsho ku taakurayn oo taakuradana inta itaalka yar leh dadka miyiga degan ee xooluhu ka dhamaadeen agoomaha inaan si gaar ah aan ugu soo jeesano wixii aan u karayna inaan siino wixii aan haddii caafimaad tahay iyo haddii kaleba lala qabto haweenka maamulka maanta waxaa la igu lahaa 15 doktor oo wada specialize abay ayaa jira baa la wadanka halka tiradeena eegno wax weyn de sida oo kale in aad hore ugu socono oo maamulkan hawshiina aad gashaan ما أمرنا القادتان أمرنا بحسان بلد مدعوين جمهورية وسيوة هذا الكيسا يوحى ومركة كهالي دقالها يولي بهاولها حزبي وحنا نوري حزبي كسا بسان دقالها كاد دولدو أي إمك وضو وحا وكسو بحيانا وحويانا أروكي الناس محيالي ururka siyaasadeed ayaa tilmaanta leh maxaa la yiraahdaa hoggaankana leh isaga ayaa dee tilmaamaya oo hoggaaminaya ama hagaya siyaasadda dowladda tu caafimaadeed tu waxbarasho tu dhaqaale tu bulsho intaba isaga ayaa ka shaqeynaya waxaan rajeynaynaa in aan ku tallaabsano waqtigan maanta jooga sidii aan dalkeenna uga dhigi lahayn
ودنظف يعني سوق عيا وركلليه وحجر الصف برتن كوجرو ولا يلاهدو إميرجان وحن كسرناي وضد قبض بدي كسر بحماد حلا صوب حيوي أنت كلي ولي بدي كوجر إلين وحن كبحنا سود أوروبي يا هي أن ديفلوبمون وحن سعنا إميرجان ودلال كينا دوي وحالا نيري بريان الرير جبو توي سيارة والا يانو محيبا سمين يانو وحان دي لينا يانو وحي آن تنتا يدا عرق وعرقنو كما وي عانين عيدنا كما حمينين عيدنا كما هر إيمانين وحي لي كي يغا جير جيران وانس كدب ينات مدبكو دوني هلا هادو إتالك دوني هلا هذا عن لين عزيمة دل كنا يدد كنا أنا جو أمسن إن أنا نقفنا عن دنيه سكو حد جد بينن نقفنا عن وقران إنه تايرة كل حد جد براسة ولا لماذا نوحك معاني مجرو فالقاعدة إن لسه على سلف فهمه نو ولا بدنيه سيل عشرو هرو مركنا haddii dadka aad wax la qabsanaysay kalsooni aanad ku lahayn ama ayagu kugu lahayn waxba mooda qabsan kartaa qaar baa de rinjinala daba yaacayo waxbay nama maray maxay yeelay waxba ma sameeynaan cid aan ku xad gudubnay lama hayo rinjigu kolka nama qabanayo iska daadanaya kelidiis السلام عليكم ورحمة الله. حقيها جود يا حس بغير بيبي أنا وزير كدقالة إيمالية دمودان إلياس موسى الدوالي وقال لك فدي وينا سعادة إلا بيتبنا دي حس بغير سكوتة غورو مرك الشعب كير بيبي هيا وحاو الشيغي إن فرقا دي وكو صوب بيغم يحسك سنة قولة هستغالي صدونا دي حس بيغا كدي مركي لغو أساسة قبل كدخل أفرتي بيشي مارس كون سغال بغول سغال إيه تدباطن كي وحانا قيبتي كوباد إيه هذا لدى حقيها جود نسو ترجمي ولي محمد عثمان بلحان Je voudrais vous dire tout le plaisir que j'ai à m'adresser à vous. waxa aan jeclahay inaan idin sheego dhammaantiin fariinta shirweynaha 12aad ee kongareega xisbiga ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xuska 90 sano gurada xisbiga waxa aan lahay hal qoys waxa aan ku kulanay markala sidii aan uga wada hadli lahayn oo aan wax isku weydarsan lahayn wax qabadka xisbiga oo aan isku weydiin lahayn maanta oo aan ku kulanay kulanka 12aad ee kongareega ugu horeyn waxa aan soo dhaweyn wanaagsan u rajaynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda مدن إسماعيل عمر جيلة أو أحسده كلا قدومية حسب جاء يهجمية شقرن كا قوة قبلة دا معمول حصد أنيق أواني لو بينين تجريات حسب جاء أو أح قوة حسب جاء سده كلا وح عن سلام يا مدحد حسب جاء عير إسماعيل سجى يجين إيه إم بي أو حركة نلجوجا سده كلا وح عن أم هذا علنا يا إرجوين كإسكجا كلا يمدي قبلة دا دلك يسد حد الدقمين عاصمة دا سده كلا مرتي شرف كلا يكسو قيب جريكون جريجان أو أد أتر بدن waxa aan hambalyeey u soo jeedinaya dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay ee soo qaban qaabiya kulankan muhiimka ee maanta isugu imanay waxa aan iloobi kareynin kumanaan ka taageerayaasha ee tusay ee isugu soo baxay sabadka xurriyadda si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele oo ay soo dhaweeyeen tan iyo xuskii 15 sano gurada xisbiga ee gobolka midnimada ee dakhil 4 sano ka hor 4taasi sano ee la soo dhaafay oo aan dhageysanaynay tan iyo xuskii 15 sano gurada xisbiga 19 sano waxa aan wadnay siyaasad lagu hagaayo xaaladda nololeed ee bulshada mideysan ee kala duwan ee ku nool jamhuuriyadda Djibouti xaaladaasi oo lagu hagaajinayo nolosha bulshada ku dhaqan wadanka sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda aniga oo ka soo xiganaya maanta xisbiga waa in uu tusaale u noqdo jiilka dhismayaasha waxaana uu horumarkaasi u yahay in la isku dubnaado dhammaan dadka jecel dalka waxaana la ka baryayaa inuu naga caawiyo dadaalka loogu jiro kordhinta rabitaankaasi 19 sano ayuu xisbigu jiraa waxaana uu qabtay wax rajo fiican leh oo la rajaynayo barwaaqo iyo midnimo wax la rajo fiican sidoo kale waxa aan rajaynaynaa barwaaqo iyo midnimo waxaa laga joogaa toddobaadyo kadib markii siyaasiyiinta xisbiga EMP ay ku guuleysteen doorashadii baarlamaanka ee dhacday
بشي لباد او سي اقلبيد لوغو قوليستي حسبيغا اي ام بي حقيها قود يا حزبي جي بي بي أنا وزير كدغاله هي مريض مدن إلياس موسى دوالي وسيوت هذا الكيسة أيوة حاو أدوسود ويسلم رهان تنا هم بلي سيدا مركل الجدون كحزبي جي بي بي لو صدر تي مدحوينا جمهورية مدن إسماعيل عمر جيلي وحنا ويت السكوت دري إن سيدا وقول دجا نقول يا هي مدحوينا جمهورية دو قيبا كلا دوالة برشدة أي نقطة ميد حوجي من نمدا يود جركا برشدة رجوت مركل أي محمد أسمع الله. Excellences, Monsieur le Président de la République. président du parti mudana madaxweyne ahna sidoo kale gudoomiyaha xisbiga waxa uu yahay tusaale weyn oo dhanka guusha ah sidoo kale waxa uu yahay oo u yahay calaamad taariikhiga siyaasadda iyo hawlaha wadanka iyo shacabka taageerada aad ka heshay qaybaha kala duwan ee bulshada dalka dowladda bulshada adkeynta midnimada bulshada jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan dhanka nabadda sinaanta iyo horumarka marka loo eego nidaamka hoganka xisbiga iyo horumarka ayaa isdaba joog ah oo lagu xoojinayo aragtida lagu dhawaanayo bulshada xisbiga ballanqaadyada siyaasadeed iyo hawlaha bulshada lagu adeegayo ayaa nagu dhiirigelinaya inaan aqbalno wixii lagu dhawaanayo aadamaha oo aan ku hagaajinayno isfahankeena inaan dhageysano oo aan fahanno oo aan wax isweydaarsano ayaa waxa ay tahay mid lagama marmaana waana astaanta xisbiga iyo horumarka bulshada jamhuuriyadda Djibouti ayaa isbedeshay oo kor u kacday 10 sano ee la soo dhaafay waxaana ay tahay hoganka madaxweynaha jamhuuriyadda haro socodka bulshada waxa ay u baahan tahay inaan xisbigeena uu la jaan qaado oo uu ka jawaabo waxyaabaha cusub ay u baahan yihiin bulshada xisbiga horumarka lagu guuleystay ayaa waxa u baade goobaya dhamaan bulshada reer Djibouti ee doonaya in ay dalka ugu adeegaan si daacad ah oo ay u dhiirigelinayo si aan arintaasi loo sameeyo waa in la isku qiimeeyo qorshaha ka turjumaysa siyaasadda noo jeexan iyo shaqada xubnaha iyo talaabooyinka badan ee nidaamka oo warbixinadaasi ku aadan oo loogu talagalay taakuleynta iyo waxyaqabadka wax isweydaarsiga dhaqaajinta guddiga farsamo la kulanka muwaadiniinta waxaa sidoo kale talaabooyinkaasi ka mid ah u kafaalaqaadka agoomaha taageerada dhanka waxbarashada iyo qaybinta raashinka iyo dib u dhaqaajinta Ligue Jeunesse-ka dib u xoojinta wax isweydaarsiga xisbiga iyo qiimeynta dhaxalka ee dalkeena gudoomiyaha PSD iyo UPR Xasan Muumin Bahdoon iyo Ibrahim Shaxib Daawud oo fadhigaasi wana ka hadlay ayaa waxay hambalyeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda oo markale loo doortay gudoonka xisbiga RPP waxaana ay madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xisbiga RPP ay u muujiyeen taageerada ay la garab joogaan Khadir Geedi ayaa soo turjumay hadaladoodi Monsieur le Président de la République Madame la Première Mudane madaxweyne marwada koobaad ee dalka gudoomiyaha xisbiyada saaxiibka la RPP marwooyin iyo mudanayaal taageerayaasha xisbiga waxaan inigu salaamay salaanta islaamka farxad weyn ayay ii tahay in aan ka qayb qaato fadhigan xisbiga aynu saaxiibka nahay ee aan wada shaqeyno ee RPP munaasabadan waxa inii rajaynaya in hawlihiinu ay inigu dhacaan si wanaagsan waxa xusid mudan in aan hambalyeynayo marwada koobaad ee dalka oo iyadu markastaba dadaal ugu jirto horo socodka dalka mahadcelin ayaan ku soo jeedin marwo anigoo ku hadlaya magacayga magaca xisbiga PSD gudiga iyo taageerayaasha xisbiga mudane madaxweyne ee ah waliba sidoo kale gudoomiyaha xisbiga RPP xisbiga PSD taageero buuxda ayay kula garab joogtaa waxaa sidoo kale tii goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UPR waxa uu yiri sidatan munaasabadan shirweynaha caadiga ah ee xisbiga RPP waxa aan xusi hambalyadeeda aan u soo jeedinayo muwaadiniinta reer Djibouti ee noo jeediyay taageeradooda doorashadii dhaweyd ee 23kii Febraayo sidaasi darteed waxaan rabaa in aan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay in aan u hawlgalno waxyaalihii ay noo igmadeen ee shacabku na wadiistay sida aad soo tihiin xisbiga UPR ee sharafta aan u yeeshay in aan madax u noqdo waxa uu qayb ka noqday isbaahaysiga EMB sanadkii 2005 si uu u tiriyo aragtiyada horumarka
ee uu soo hindisay madaxweynaha dalku sida xisbiga sida xisbiyada kale ee xumeynta ka ah isbaahaysiga EMP xisbiga EPR waxa uu la garab joogay madaxweynaha dalka taageero xagar la'aan ah hindisaha siyaasadeed ee uu soo hindisay madaxweynuhu mudane madaxweyne markaleeyte waxaan ku oranay EPR waxa ay ku faraxsan tahay inay kula garab joogto taageeradeeda ku aadan hirgelinta ku guuleysiga aragtida siyaasadeed gudoomiyaha PND Abdulrahman Muhammad Alale iyo xogayaha guud ee xisbiga Fruit ugu rakiif leh Ahmed oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxay aad u soo dhaweeyeen tir kordhinta haweenka ka hawlgalaya golaha baarlamaanka iyo siyaasadda horumarinta haweenka ee uu soo indhisay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaana ay madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha xisbiga RPP ay markala u muujiyeen taageerada ay la garab joogaan markala iyo Khadir Geed yahay farxad iyo sharaf la soo koobi kareen ayay ii tahay in masraxan aan ka gudbiyo salaan iyo odhaahdii midnimada ee ka timid madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Fruit isla munaasabadda shirweynaha xisbiga RPP iyo madaxooga munaasabadan ee isku keentay waxay tahay mid munaasabad muhiim ah oo iyadu isku keentay madaxdii xubnihi iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga RPP fadhigaasi oo sidii caadiga ahayd lagu soo bandhigay hawlihi iyo dadaaladii uu xisbigu meel mariyay iyo ka wada xaajoodka talaabooyinka mustaqbalka iyo waliba dib u soo dhiska gudoomiyaasha xisbiga iyo madaxa oo iminka hortiina lagu doortay madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay hambaliyo ee banaha kula garab galo hawlaha lagu igmaday mudane madaxweyne shirkan 12-aad ee xisbiga RPP waxa uu ku soo beegmi 3 toddobaad uu ka dib doorashooyinkii baarlamaaniga ee ka qabsoomay dalka kuwaasoo si aqlabiyad leh guusha u raacday isbaahaysiga EMP kuwaasi oo si heer sare ah uga qabsoomay dalka oo khibrad aad u ballaadhan ay ku jirto heerka qabanqaabada doorashadaasi waxyaalihii u waaweynaa ee taaba galay dhinaca haweenka waxay yihiin kordhinta cadadka haweenka xildhibaanada ah oo dhan 520 waxaa ka mid ahayd amuurihii u waaweynaa sidoo kale ka qaybgelinta xisbiyada mucaaradka doorashada waxaa xusid mudan in xisbiga RPP uu yahay xisbiga ugu horeeyay ee dalka ka soo talinayay keligii tan iyo waqti dheer ilaa laga soo gaaray sanadka 1992 oo la meel mariyay siyaasadda xisbiyada badan sidaas darteed waxa uu jirsaday 4 guurihiisi waxaana xusid mudan in Fruit iyo RPP ay qayb ka walayihiin isbaahaysiga EMP oo ayna leeyihiin iskaashi lagu ansixiyay heshiiskii 1994 ee Abca kadib fiidwinaasi caadiga ah 12-aad ee xisbiga isku taga horumarka shicibka ee RPP ayaa waxaynu wareysi la yeelanay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaan hadalladiisa ka mid ah caadiga ahayd wakiil 12-aad shirweynihii xisbiga weeyaan waxa weeyaan 4 sanadood bakol ayaa dee la qabtaa dee gudoomiyaha ka ahay maantana waa la ii kordhiyay muddad kale waan qaadi karayni waa la qaadsiyay waan iska qaatay marka dee waan isweydiinay xisbiga hawsha uu soo qabtay waxa hor yaalla waxa dhibaatooyin uu yaalla iyo waxa guulo uu soo hooyay intaba halka guddigii dhexena waa la jadiidiyay dee decisiono ama qaraaro kalena way soo baxeen oo sidii caadiga ahayd ku saabsan taageerada qadiyadaha Falastiin iyo wixii ku saabsan Mr. President waxaad tiri dumarka horumar baad gaadhisay ay wax badan baa kaa sugayaan de wala diyaar baan nahay de waka maanta iyagu seen maanta wixii ka dambay iyagu hawshooda ha qabsadaan waxaan maqlan de waka intaasi kadib waxa aynu wareysi la yeelnay xogayaha guud ee xisbiga RPP ahna wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawale waxaan u jeedaa way sareysaa in dhowr siyaabood bay u sareysaa kow waxa ugu muhiimsan ay ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti oo isla markaana madaxweynaha madaxa xisbiga ah inuu naga aqbalay
maandaagiisii jadiidisteedii wuuna naga aqbalay alxamdulilah. Kongaresistigiina si baaxad leh ayay ugu dhiirogeliyeen, taas waa farxad weyn weeyaan. waxa kaloo farxad noo ah iyaduna komitee centralkii jadiidka ahaa ayaa la ansixiyey maanta, oo komiteega baadeed shaqo geli doona 4 sannadood soo socota. intaas waxaa noo raacda, waxaan ka soo warannay shaqooyinkii aan soo qabannay 4 sannadood ee naga soo xigta 2014 oo kongareegii 11-aad ahaa. shaqooyinkaana rapport d'activitégii waxaa la oranayay buu secretary generaalku xilligaas waxeeyaa, tiina maanta waan ansixinay. waxa kale qiimihii qaayale waxaa maanta oo muhiim ahayd in erbebeeduna waqtigeegii ay u garato kaalinta haweenka Jabuuti ay ku leeyihiin horumarka dalkan, iyo khaasatan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed sidii ay kaalin maanta halka ay joogaan meel ka sareysa u soo joogsan lahaayeen. tu aan cid u baryeyno ambo aan siinayna maahina, waa tu ay dumarka reer Jabuuti ay goosteen. taana maanta kongare ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan haweenka Jabuuti aan saarno halkii ay kaalintoodu ahayd, waana ku faraxsannahay iyadana. haddii aan kusoo noqono khudbadihii laga jeediyey guriga ummadda, gaar ahaan khudbadihii aan kusoo noqono un gudoomiyaha PND Cabdiraxmaan Maxamed Alaale oo isna xalkaasi ka hadlay. xisbiga RBB asxaabta UNB marti sharafta waxaan ugu salaamayaa salaanta islaanka. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mudane madaxweyne, hadalkiiba dhawaan laga dhameeso waxaan tatabanan walaale, bal waxaan ka bilaabi horta hambalyo waxaan kugu hambalyeynayaa doorashada iminka aad ka soo baxday ee xilka lagu jadidiyey inaad hoggaankii xisbiga RBB-da si haysid. waxaan kaleen haddana kugu hambalyeynayaa go'aankii aad qaadatay markii dhaweed ee shirkadii burcadbadeedkeeda aan u dibowol mooranaye eed ka saartay wadanka, eed hantidii qaranka soo celisay. taana waan kugu hambalyeynayaa oo wadaninimada iyo waan ku ogaa. danjiraha Jabuuti u fadhiya Ruushka iyo Jarmalka mudane Aadan Maxamed Leyta iyo Dr Maxamed Cali Kamil, prefect gobolka Dikhil Maxamed Sheekh iyo weliba gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Tujara Cumar Xuseen ayaa dhambaal hambalyo ah u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele kadib markii maanta intii lagu guda jiray fadhi weynaha caadiga ahaa ee 12-aad ee xisbiga isku taga horumarka shicibka ee RPP markale loo doortay inuu ahaayo gudoonka xisbiga RPP muddada 4 sano ee nagu soo aadan. isla wararka dalka oo kadib howlgalkii ballaadhnaa ee geediga caafimaadeed ee qalliinka ee ay fuliyeen dhakhaatiirta takhasuska ee kiimiyada dalka Turkiga ayaa waxaa wasiirka caafimaadka Dr Jaamac uu geeyey marti sharafkaasi jasiiradda Ilmusha. sidaa tirtay maxamed oo kadib dhakhaatiirtaasi howlgalka caafimaad ee qalliinka fulinayay ayaa dhakhaatiirtaasi takhasusyada waxaa loo qaaday ee ka socda Turkiga jasiiradda Ilmusha. socdaalkaasi ayaa waxaa ku weheranayay wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokey. wasiirka caafimaadka ayaa waxa uu halkaasi ku weynanayay wafdigaasi, sidoo kale waxaa ka mid ahaa danjiraha dowladda waddankaasi Turkiga u fadhiya jamhuuriyadda Jabuuti. waxaa sidoo kale lagu qaaday gaadiidka ay leeyihiin ee badda ee ciidanka ilaalada jamhuuriga oo lagu gaarsiiyey jasiiradda Ilmusha. waxaa sidoo kale wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokey uu guddoonsiyey dhakhaatiirtaasi dalka Turkiga oo uu soo tusay goobaha khayraadka jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba waaxyaha dalxiiska ee jamhuuriyadda Jabuuti. wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Cokey ayaa waxa uu si rasmi u guddoonsiiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Colonel Wacays Cumar Boqore baabuur nooca gurmadka degdega ambulanceka oo loogu talagalay ciidanka ilaalada xeebaha oo xaruntooda ka shaqeyn doona, waxaana haddeed baabuurkaasi uu ku howlgeli doonaa xafiiska caafimaadka ee ciidanka ilaalada xeebaha. waxaana tallaabadaasi ay la xiriirtaa xoojinta iyo isku duwidda
howlaha horumarka ee gaadiidka dhanka caafimaadka waxaana baabuurkaasi uu yahay baabuurkii shanaad ee uu bixiyo wasiirka caafimaadka Dr. Jaama Cilmi Okiye oo hore 4 baabuur u soo bixiyay oo kala siiyay ciidamada jeedarmariga ilaalada jamhuuriga iyo xarunta SNSS gaarigana waa gaarigii shanaad maxamed oo sayid maxamed adeen ku soo xun qaybaha kale warkiga caawa iyadoo ila xiriir la dagaalanka waxyaabaha sida sharci darada loo soo gooshay dalka iyo kadib markii ay heleen warar sugan ayaa waxay ciidamada jeedarmariga qaybta baaritaanadu ay qabteen baabuur nooca Toyota Land Cruiser oo muraayadiisu ay aad u mudubayeen isla mar ahaantaana socday wadada Venice kadib markii ciidamada jeedarmariga ay soo si qoto dheer u baareen baabuurkaasi ayaa waxa ay ka dhaxeleen daasado iyagu waa khamriga ah waxana daasadahaasi khamrigu ay ahaayeen kuwo ka kooban dhowr noocadood waxana kadib markii la fuliyay baaritaano kale la ogaaday in saddexdaas qof ay garneeyay ciidamada jeedarmariga ay ka dambeeyeen falalkani isla mar ahaantaana ay isticmaaleen baawurkaasi waxana ciidamada jeedarmariga ay sheegeen in qalabkani amba daasadahan sharabka ay ku wadeen in ay geeyaan xaafad weynta Picadus wararka caalamkana madaxweynaha hadda jamhuuriyadda shacabka Shiinaha Xi Jinping ayaa si aqlabiyad ah baarlamaanka uu codeeyay in uu sii hayo hoggaanka dalka Shiinaha 5 sano ay soo socoto maxamed wasaasigta madaxweynaha jamhuuriyadda shacabka ee Shiinaha Xi Jinping ayaa baarlamaanka dalkaasi si aqlabiyad loogu codeeyay marka layta inuu sii hayo hoggaanka dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa helay codadka baarlamaanka 100% taasi oo ku hantay in mar labaad oo 5 sano ah uu si hoggaamiyo oo dalkaasi Shiinaha kadib markii loo codeeyay ee si aqlabiyada ugu guuleystay hoggaanka dib markii lagu doortay waxa baarlamaanka dalkaasi Shiinaha uu u doortay madaxweyne ku xigeen Wang Shishan oo ah 96 jir isagu ku tarxtagay dhinaca dhaqaalaha xaflad siyaasadeed sare loo soo qabanqaabiyay ayaa ka dhacday guriga umada ee caasimada Beijing Xi Jinping ayaa xildhibaanada doortay hortooda wacad ku maray in uu dhisi wadan isweyn oo isagu ku fadhiya oo ahmiyad siyana bulshada marka xigtana isagu ah wadan casriyeysan oo caalamka hoggaamiya dawdiyal hadii aan ku soconno isla qodobka wararka caalamka un dalka ruushka ayaa isagu waxa uu sheegay in uu tarxilin doono diblomaasiyiin ka soo jeeda dalka Britain wasaasid maxamed dalka ruushka ayaa ku dhawaaqay in uu ka musaafirin dalkiisa 23 diblomaasiyiin oo ingiriis ah oo ayagu ka hawlgala safaaradda ingiriiska ku leedahay dalka ruushka dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa oo kadib markii dawladda ingiriisku ay iyadu u soo jeedisay dalka ruushka mid noocan oo kale ah oo iyadu kaga tarxiilisay dalkiga 23 diblomaat labada dal xiriirka uga diblomaasiyadeed ayaa xumaaday tan iyo markii dalka Ingiriiska uu sheegay in la dilay Jajos magaciisa la yiraahdo Sergey Sirbal iyo gabadh uu dhalay oo lagu dilay gudaha aba lagu sumeeyay gudaha dalka Ingiriiska taasi oo la sheegay aba uu ku cambaareeyay dalkaasi Ingiriisku uu ku cambaareeyay dawladda Ruushka ee ka dambeysay kadib dhacdadaasi waxaa labada dal dhexmaray hanjiraad midba midka kale tii cambaareen uu guudka kaga ridayay qaraarkan ku dhawaaqay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in Ruushku talaabo kaste uu qaadi doono hadii dalka Ingiriiska uu joojin waayo buu yiri in cambaareynta aad ku ballaadheen iyo qaraarada ka hor imanaya dawladda Ruushka ee uu ku dhawaaqay geeskaleeta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ku daray in laga joojiyo shaqadii laanta macadka luqadda iyo dhaqanka ee British Council la yiraahdo ee ka hawlgasha ku dhawaad 100 ka badan 100 wadan taasi oo iyada irbaabada la laabay xaruntii ay ku lahayd dalka Ruushka gaar ahaan caasimada Moscow ee dalka Ruushka maxamed maxay sayid khadir daawad ee qodobkaas ee warkiga abeenimo ku soo afmeerana warkaneena kulmi doono waxaan idin ku dhaafayna habeen wanaagsan